السلام عليكم. صور دبادة جل الكيكي عبد العيون وحبوش وقناك قال هذا المقبوش الحمر عليه شقا الله عن دبكة صور دبادة ماشي أنا ماشي كسوب برباري دبكة شقا الله عن نمر أفر شبين أكبر طوري ما أنتو حاجوغا نقال هذا المقبوش الحمر عليه صور دبادة dada via Liberia via Liberia waxaan u sii soconaa amarweyne waxaan u jeedaa waxaan ka soo baxanay xaafadda Madina Haji Gabo waxaan maronaa hadda via Liberia xaafadii beeshaanayaalka degnaayeen waqtigii hore la kasay via Liberia aanu waa Via Liberia. Hey, hey. Assalamu alaikum. Saatiidi meel kasta aad joogtiin walaalkiini Abdullayon mar labaad idin dhahay ku soo dhawaada Muqdisho Xamrweyne Easy Cut Barber waa barbeeriga ugu shidan oo Xamrweyne wuxuu u dhow yahay Muqdisho Mall Malaika Hotel hotelkan Al Hindi Hotel waa meel aad iyo aad u shidan waxaan meeshan ku iimaanay tilmaamaan ku iimaanay maanta waa joognaa Masha Allah oo ku faraxsanahay asxaab waxa joogan oo dadka soo dhaweynayaan Masha Allah aad iyo aad u faraxsanahay ilmaha ila socda ayagana waa loo farsameynayaa Masha Allah anigana hadhow isku soo noqonayna waa lii farsameyna welcome to Easy Cut Barber Xamrweyne dukaankan waxaa leh barbarkan Easy Cut Barberkan waxaa leh diaspora Amin Maxamed Cabaayo mar labaad kusoo dhawaada asxaabteeda waxaan joognaa wiilii Xamrweyne waratada ama bacadlaha saa u kasiisiin ama gaarileeda dadku wax ay gadgadaan asxaabteeda waxaan ku sii soconaa kawaanka Malaayga koodka Xamrweyne badda insha allah nolo wadaaga ina maraya asxaabteeda waxaan soo xasuustay 30 sano la soo dhaafay dukaamkan soo nahan dhan qaarkood business ee jirtay Cabdirashid Day بو اكنا ولانكي غالي ما شاء الله وحنا سكيت دبيسي لا تسدي سنه ميا الله اكبر يا دوي انسان واي ابا هو سدن الا ما سنه لاش كجرا ميا ميا وكديل ابا ما شاء الله حبرونا نحبرونا واحد او صعنا ترتيب انا ابو عبد اساس ورادي بك المجوقه محمد عبد الله مجوقه منك محمد عبد الله والله وكر ابوه هذا يوتيوب كيك واي عبد الله يوم واي معدي له والله الكاك وانا ابوه صدى نفسي وقام تاسيت يا ولا شيء رخي هنا ما شاء الله مره
Mogadishu,